kulanti wanaagsan halkana waa Grad TV qodobada warkana waxa ugu waaweyn filla Soomaaliya oo markala war xasaasi ka soo saartay xisada kala dhaxaysa dowlad goboleedka Puntland kuna dhawaaqday go'aanka adag aan idin soo gudbin doona xogta dowladda federaalka oo Saciid Cabdullaahi Dane ku eedeysay inuu kor istaagay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland mashruucyada muhiimka ah iyo dhaqaalaha ugu talagashay dowladda federaalka Soomaaliya kulan xasaasi oo dhaxmaray Muuse Biixi iyo xubnaha ka socda bangiga horumarinta Afrika iyo madaxweynaha Soomaaliland oo go'aamo adag hor dhigay bangigan oo joojiyay dhaqaalaha ku taageeri jiray Soomaaliya kadib amar ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya beelaha ugu awooda badan Puntland oo ka soo horjeestay go'aanka goon isku taage uu ku dhawaaqay Saciid Cabdullaahi Dane kuna soo wajahan magaalada Muqdisho si ay kulamo ula yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed oo ku ceebobay dalab uu gudbiyay dowladaha Rwanda iyo Uganda oo ka codsaday inay aqoonsi siiyaan Soomaaliland yeynay la macaamilaan maamulka Puntland ee dhawaan goon isku taaga ku dhawaaqay si uu ugu filo qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya labada madaxweyne ee labadan dowladood oo meel adag iska taagay arintaas waxaan sidoo kale idin soo gudbin doonaa xogta fayras cusub marka leh kulanti wanaagsan qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idin soo gudbin doonaa si ay shugo horeen daawada waxaan ku xasuusinayaa in hadii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh dibna ugu soo laabta daawashada muuqaalka aynu ku bilownay ogeysiis muhiim ah madunaysa barashada quraanka kariimka oo gaar ah dumarka iyo caruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta quraanka kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka haddaba daawadayaal isqoristu way socotaa waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda ama wac whatsappka iyo imoga dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa markale war xasaasi ay ka soo saartay xisada kala dhaxaysa dowlad goboleedka Puntland waxaana eedeen culays u jeedisay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Saciid Cabdullaahi Dane oo ay ku tilmaantay inuu cunahayo shacabka maamulkaas isla markaana uu ka hor istaagay mashruucyada horumarineed ee dowladda federaalku ay ka fulin jirtay dhaqaalihii dowladda ay ku taageeri jirtay maamulkaasna gabi ahaanba uu gooyay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafar Xasan Xange oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin uu bixiyay waxa uu ku sheegay in khilaaf ku dhexay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland awgeed gabi ahaanba ay u istaageen mashruucyada muhiimka ah ee shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland u socday wasiir ku xigeenka ayaa soo bandhigay mashruucyada xayirmay oo uu istaagay khilaafka garoway Muqdisho waxana uu sheegay inay ka mid yihiin mashruuca mushaarka macallimiinta mashruuca damal caafimaad mashruuca barwaaqo xbiole mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka iyo mashruuca tamarta iyo korontada sidoo kale waxa intaas uu ku sii daray in mashruucdaas oo ku kacaya boqolaal milyan oo dollar ay u xayiran yihiin saxiixa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo laga leeyahay kaliya mashruucdaas inuu saxiixo si shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland uga faa'iideystaan wasiirka ayaa ku eedeeyay Dane in caqabad uu ku yahay shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland maadaama muhiim u yihiin dhammaan mashruucdaas oo ay u diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya haddana ay diyaar u tahay in laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxa kale oo tilmaamay in aysan garanaynin sababta madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane uu hortaagan yahay in mashruucdan loo fasaxo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay kaga faa'iideystaan si la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira oo dhammaantood mashruucdan laga fuliyo Cabdiqafar oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda hadalkiisa isagoo sii wata wuxuu xusay in ujeedada kaliya ee Saciid Cabdullaahi Dane uu kale yahay arintan ay tahay in gaajo u dareensiyo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay shaqala aan u noqdaan waa sida hadalku u dhigay Dane wuxuu doonayaa in reer Puntland oo gaajaysiyo oo ay shaqala aan noqdaan loona diido inay fakaraan waana calaamadaha lagu garto dictatorka ayuu yiri wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii waxa hoosta uu ka xariiqay in muhiim ay tahay in aan la isku qaldin khilaafka siyaasiga ah ee ka jira dalka iyo sidoo kale waxa dantu ah shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland hadalka wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo horey Puntland ay ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay hakisay mashruucyada horumarineed ee ka fulin jirtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane
waxa filaa Soomaaliya si toos ugu eedeeyay in dhaqaalaha ay ka jiratay maamulka Puntland sabab la xiriiray khilaaf ku dhaxay dawladda dhexe iyo maamulkaasna mashruucdaas gabi ahaantood ay u hakadeen oo ay filaa Soomaaliya u go'aansatay in lagu qabanqaabteeyo maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deen isagoo xilligaas sheegay in Puntland ay ka shaqeyn doonto sida ay u soo saaran lahayd qeyraadkeeda oo ay uga maarmi lahayd dawladda federaalka Soomaaliya qaybii hore warka Gratif ee daawanaysan madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa qaaday tilaabo aad u culus kadib markii bangiga horumarinta Afrika ay joojiyeen dhaqaalaha Soomaaliland ay siin jireen sabab la xiriira amar uga yimid dawladda federaalka Soomaaliya sida xogaynu ku leeyahay kulan xasaasi ayaa dhaxmaray xukuumadda madaxweyne Muuse Biix iyo sidoo kale xubno ka socday bangiga horumarinta Afrika oo looga yeeray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kulan kan oo ahaa mid laba geesood ah waxaa si goona u dhaxmaray wasiirka wasaaradda maaliyadda wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socday maamulka madaxweyne Biix iyo xubno dhankooda ka socday bangiga horumarinta Afrika waxaana lagu gorfiyay sidii bangiga horumarinta Afrika uu fasax lahaa dhaqaalaha uu siiyay Soomaaliland kulanka ayaa muddo uu socday waxa la isla soo qaaday qorsho cusub oo bangiga horumarinta Afrika ay ku soo hor dhigeen xubnaha Soomaaliland matelayay inuu ku maalgeliyo horumarinta Soomaaliland waxana dhinacyadu ay isla afgarteen in bangiga horumarinta Afrika dib u eegis uu ku sameeyo taageerada Soomaaliland uu siin jiray xilli xubnaha bangiga ka socday saacad ay ugu sheegeen maamulka madaxweyne Muuse Biix in dawladda federaalka Soomaaliya amarkeed ay ku istaageen mashruucyada horumarineed ee ka socotay deegaanadaas gaar ahaan kuwa bangigan oo maalgelinayay dhismayaal wadooyin iyo xarumo muhiim ah ayaa ka mid ah mashruucyada ka istaagay Soomaaliland kadib markii madaxweynaha maamulka gobolada Waqooyi heshiis gardarro uu la galay dawladda Ethiopia kaasi oo dhigay in 20 kilometir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya gacanta loo geliyo maamulka madaxweyne Biix ayna ka dhistaan saldhig ciidamadooda baddu ay yeeshaan iyo sidoo kale xarun ay dakad ah oo ay wax ka soo degsadaan dadka Itoobiyaanka sida xogaha aynu ku helayno kulanka intuu socday waxa Soomaaliland mudnaanta ay siinaysay sidii bangigu dib ugu bilaabi lahaa mashruucdaas horumarineed oo uu dib ugu fasix lahaa dhaqaalaha halka xubnaha bangiga Afrika horumarinta u qaabilsan ka socdayna ay u tageen Hargeysa inay ku qanciyaan maamulka madaxweyne Biix in dhankooda wax ka yimid aysan ahayn mashruucdan sababta ay u istaageen ee dawladda federaalka Soomaaliya ay bixisay amarkaas ilaa iyadoo ay fasaxdana aysan jirin wax tilaabo ay qaadi karaan sidoo kale waxa xogu ay tibaaxayaan in kulanka intuu socday labada dhinac ay mudnaanta siiyeen in diiradda la saaro horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka oo Soomaaliland ay dalbatay in xilligan xaalada adag oo dhinacyo badan uga furan ay wajahayso bangiga horumarintana waxay ka codsatay in dhalinyaro fara badan loo shaqaaleysiyo qaarkoodna shaqo abuur loogu sameeyo cagaarinta deegaanka soo saarista biyaha samaynta biyo xireenno iyo mashaariic kale ayay sidoo kale ka codsadeen dhinaca Soomaaliland bangiga horumarinta Afrika dhammaan qodobada la isla soo qaaday waxaa la qorsheeyay in ilaa 2027 la fuliyo waxaas hal shuruud ku xiray xubnaha ka socday bangiga horumarinta Afrika oo sheegay in qasab ay tahay in marka hore fasax laga helo dawladda federaalka Soomaaliya taasi oo maamulka madaxweyne Biix dhabarjab ku noqotay Biix maamulkiisa ayaa qorsheynayay in xubnahan ay ku cadaadiyaan inay dib u fasaxaan mashruucyada horumarineed ee deegaanada Soomaaliland ka socotay ee bangigan uu maalgelinayay hadii kalena ay saacad ugu sheegaan inay ka guuraan deegaanada maamulka Soomaaliland waxaase bangigu jawaab aan la laabasho lahayn u siiyay Biix taasi oo ku aadan in arintan ay qusayso dawladda federaalka Soomaaliya Soomaaliland mashruucyada horumarineed bangigu u soo marsiyo dawladda federaalka iyadana hadda uu geed halka ugu jiro oo markay fasaxdo oo kaliya ay socon karaan mashruucyadaasi si kastaba maamulka madaxweyne Biix ayaa qaaday tilaabooyin uu doonayo inuu kula wareego awoodda la macaamilka dawladaha caalamka iyo bangiyada adduunka oo si toos ah dhaqaalaha ugu soo marsiyo dawladda federaalka Soomaaliya ilaa ay haddana maamulka madaxweyne Biix uu ku guuleysan lahayay in dhaqaalaha horumarineed Soomaaliland si toos ah dunida ugu la macaamisho waana sababta ilaa ay hadda Biix iyo xukuumadiisa ay dhaqaalaha uga sugaan dhinaca Muqdisho qaar ka mid ah wadooyinka laga dhisayo deegaanada Soomaaliland waxa ku qoran magacyada qaar ka mid ah xubnaha haldoorka ah ee Muqdisho iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya u soo adeegay mid ka mid ah wadooyinka Soomaaliland laga hirgeliyay mashruucyadooda horumarineedna ay socoteena waxa uu ku qoran magaca injineer Yiriso Allahu naxariiste duqii hore
ee magaalada Muqdisho gratiif ay daawanaysan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha ugu awooda badan dowlad goboleedka Puntland ayaa ka soo horjeestay goono isku taag uu ku dhawaaqay Saciid Cabdullaahi Deene madaxweynaha maamulkaas oo si weyn uga carooday tilaabooyin ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya waxaana si gooni ah tilaabadan uu qaaday madaxweyne Deene kadib markii qalinka lagu duugay afarta cutub ee ugu horeysa wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya ee ay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda qorsheynaya inay u dhaqaaqaan wax ka bedelka iyo meel marinta 12ka cutub ee kale haray odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Puntland ayaa la soo warinayaa inay si weyn kaga caroodeen tilaabada kaligiis uu qaatay Saciid Cabdullaahi Deene ilaa ay hadda la horgeyn golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland taasi oo ah in maamulkaasi gabi ahaan buu xiriir ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya yeyna isan aqoonsanayn hay-adaha dowladdu ay yihiin waddan madax bannaan ayna la xajoon doonaan dowladaha dariska sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa si weyn waxay kaga sii caroodeen kulamada dhexmaray maamulka Saciid Cabdullaahi Deene iyo dowladda Itoobiya oo ku soo duushay madax bannaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaana waxa la aqbali karin ay ku tilmaameen in Saciid Cabdullaahi Deene uu cadeysto inuu doonayo Itoobiyaan dalka inuu ku soo hoggaamiyo xilli xukuumadda Addis Ababa qorsheheeda ah inay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya uu yahay mid aan geed loogu soo gamban arrintan ayaa si weyn xiisad uga abuurtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland waxaana odayaasha dhaqanka kulamo ay ku yeesheen Garoowe iyo magaalooyin kale oo muhiim ah la soo warinayaa in ay isla go'aamiyeen in marnaba aan la aqbalin qorshaha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deene ee la xajoodka Itoobiya iyo sidoo kale ku dhawaaqista maamulka in uu ka go'ay dowladda federaalka Soomaaliya sida xogaha aynu ku helayna waxaa socda qorshaha odayaasha dhaqanka beelaha ugu awooda badan dowlad goboleedka Puntland ay ugu soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay kulamo ula qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mas'uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ugala xajoodaan xiisadda xilligan ka dhaxloosan dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka odayaasha dhaqanka ayaa si weyn waxay uga caroodeen in xilligan oo dhammaan mashaariicda horumarineed ee ka socotay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay istaageen Saciid Cabdullaahi Deene uu boobay doorashooyinka iyagoo ay ka soo horjeedeen hannaanka loo maamulay haddana uu qaaday tallaabo kale oo sii kala fogeynaysa shacabka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe waana sababtaas tan keentay in diidmo cad dhankooda ay ka muujiyeen qorshaha Saciid Cabdullaahi Deene uu wado arrinta diidmada odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxaa la qaba shacabka dowlad goboleedka Puntland badankood oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Deene riyo maalmeedna ku tilmaamay mar warbaahintu waxay ka weydiisay waxaana shacabka iyo dhaqankuba ay iska raacsan yihiin in xiisadan xalay u baahan tahay Deeneena arrimaha siyaasadeed uu ka dhex arki waayay dowladda federaalka Soomaaliya isaguna uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii awoodda badan geliyay in meesha laga tuuro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore ee dalka isla markaana uu ku guuleysto kursiga hoggaamineed ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo codadkiisa wareegga ugu dambeeyay doorashada Deene uu wareejiyay waxaa sidoo kale shacabka deegaanada dowlad goboleedka Puntland ay tilmaameen in xilligan xaaladaha adag ay wajahayaan iyo dhaqaale xumada ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Puntland khilaafkan uu sababay iyadoo dhaqanku hadda ay raadinayaan xal looga baxo dhibaatooyinka Puntland ay dhaxmaquranayso ee go'aamada siyaasadeed uu qaatay Saciid Cabdullaahi Deene ay u horseedeen si kastaba waxa isha lagu wada hayaa tilaabooyinka Deene dhankiisu qaadi doono iyo haddii uu calaadin ku wajihi doono odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo shacabka reer Puntland iyagu sida cad iskaga diiday go'aanka uu qaatay Deene sidoo kale waxaa laga wada dhar sugayaa go'aanka ay qaataan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ilaa hadda aan la horgeynin qorshaha goono isku taaga maamulkaas iyo in gabi ahaanba aysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya xilli fila Soomaaliya dhankeeda dadaal ay ku bixinayso in xaaladda la dejiyo oo isku soo dhawaansho labada dhinac la abuuro dhanka kale beesha caalamka qaramada midoobay iyo sidoo kale ururada midowga Afrika iyo IGAD ay ka mid yihiin ayaa dadaal xoogan gelinaya sidii loo xalin lahaa xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka waxaana dhinacyadu ay u soo jeediyeen in la qaboojiyo xasaradda oo aan looga sii darin xaaladdu halka hadda ay taagan tahay maadaama khilaafka uu sii fogaado uu keeni karo in lagu sii kala tago siyaasadda si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dhankeeda wax jawaab celin siinin maamulka Saciid Cabdullaahi Deene uu hoggaamiyo kulana ficiltamin arrimaha siyaasadda tan iyo ka hor doorashada Saciid Cabdullaahi Deene oo uu ku dhawaaqayna sidii maamul madax bannaan ay u dhaqmi doonaan hadda oo goon isku taag uu ku dhawaaqayna dowladda federaalku wax jawaab ah oo adag oo ku aadan tilaabada Deene uu qaaday weli ma aysan bixinin waxaana dowladda u muuqataa inay dejinayso qorshe siyaasadeed oo deganaansho ku dhisan isla markaana lagu wajaho Saciid Cabdullaahi Deene iyo xukuumadiisa
si aan xaaladda loo sii cakrin oo aan loo sii kala fogeyn Puntland iyo dowladda dhexe. Wili Garatiif ayaa daawanaysan. Ra'iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku ceebobay dalab uu gudbiyay dowladaha Uganda iyo Rwanda madaxdooda kaasi oo ku aadanaa inay aqoonsadaan Somaliland, sidoo kalena ay la macaamilaan maamulka Puntland ee dhowaan goon isku taaga dhankiisa ku dhawaaqay si ay u taageeraan qorshihiisa dhulboobka Soomaaliya ee ku wajahan in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu helo si dekad uga dhisto, sidoo kalena ciidamadiisu badda u degaan. Waxaa sida xoguhu ay tibaaxeen warbaahinta gudaha dalka Ethiopia, tooda mucaaradkaahna ay daabacday, lagu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ka dalbaday labadan waddan in tallaabo isku mid ay ka qaadaan arrinta Soomaaliya, sidoo kalena ay taageeraan qorshayaashiisa. Waxaase labadooduba arrintaas ay ka muujiyeen diidmo cad. Dhinaca madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni waxaa si cad ugu sheegay Abiy Ahmed in marnaba uusan ka sugeynin inuu ka taageero arrinta ku aadan duulaanka madax bannaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed, gafcadna arrintaas ay ku tahay, uuna kula talinayo inuu dib uga laabto heshiiskaas uu ka baxo si nabadda iyo xasiloonida gobolka looga shaqeeyo. Sidoo kale waxaa xogu ay tibaaxeen in madaxweynaha Uganda uu diiday inuu casuumo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo ka codsaday in safar waddankiisa uu ku tago si uu kulamo ula soo qaato. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in Abiy Ahmed uu aqbalaad ka helay dhinaca madaxweynaha dalka Rwanda, isagoo ka aqbalay in safar halkaas uu ku tago, waxaana si degdego ugu baxay waddankaas oo uu kula kulmayo amaba kulamo uu kula leeyahay madaxweynaha waddankaas. Rwanda madaxweynahoodu waxaa si cad uu iskaga diiday arrinta ku aadan in uu la safto dowladda Ethiopia oo uu ku taageera xadgudubkeeda madax bannaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed. Keliyase waxa uu sheegay inuu kala xaajoonayo wixii ku aadan arrimo siyaasadeed oo labada waddan u dhexeeya. Si kastaba, Abiy Ahmed ayaa raadinaya taageero uu ka helo dowladaha caalamka si ay ugu garab siiyaan qorshihiisa dhulboobka iyo damac guracan ee uu ku kala furfurayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaase u muuqataa in mar kale uu ku hongoobay wejiga labaad ee dagaalka siyaasadeed uu ku wajahay dowladda federaalka ah in maamul goboleedyada uu ku qanciyo in iyagu ay taageerayaan oon u raadinayo dowlada la macaamilo si loogu cadaadiyo dowladda fila Soomaaliya. Se go'aan adag ayaa arrimahaas oo dhan iska taagtay, taasi oo ku qasbaysa dunida inay ku daba faylaan go'aankeedaas maadaama dalku uusan joogin halkii hore oo uu ka awood badan yahay. Laga qaaday cunaqabateynta hubka deyntiina laga cafiyey ururo waaweyn oo caalami ahna Soomaaliya ay ku biirtay oo qasab ay tahay in dowladaha Afrika oo dhan ay ku ixtiraamaan danaheedana iyada ay uga dambeeyaan.